السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شايف هسه النور الكليسي وعندي تين حسابتها ما تروح انجري نقيت استحاد مسؤولين كتشاتشا بيضا وي ما كا سؤالي هي سؤالي بين وجه تيت سؤالي طمنات بين جلينا فيديو كقبو يسكوت داي نحال يري انك حسن الله يقان walk is 7 of 8 of a mile to school. I have to walk is half of a mile to school. How my father does has and then عبدي way waxa la yiri haasan kala yaqaan oo socda iskuulka 8 qaybood kama 8 qaybood iyo yaani 8 qaybood kala yaqaan toban kamid oo mile to school mile kum 8 qaybood kala yaqaan toban kamid oo mile school buu socda magsu ku socda abdina half of a mile yana half mile buu socda mile ma socdo mile yani waa 6 kilometer ko kale waxa lagu waa unit lagu cabiro dheerka masafada marka isna half mile buu socdaa kana marka mile kasta ma laqay 7 mile buu socdaa hadaba waxa lagu how much father does Hassan dan Abdi hadaba Hassan into ka badan yahay Abdi Hassan into marka xabsi Hassan ma kilaam khalaqay half buu socdaa kana kasta ma laqay meel 7 mile in yar hal meel baa kan ka dhiman marka kan baa badan marka into ka badan yahay marka into ka badan duuna maashi maxay maaliya kala taris baa imanaysa taan kulay makan Abdi Hassan 7 doro buu haystaa ama 8 laan haystaa kan 9 laan haystaa into ka badan طبعا شان كتر نقطة ترسا ما كوا كتر ترسا تبقى يعني واحد يظهر يسين ساعة كبدن سفن أو في أي تلاقى تري وانا فطو ما كوا نفهم كده تشت كونه مسجين با مسكوا فرشة مسكوا قيم با معنا هذا كده سنة ما كوا إل سين كونه غنيا سيدات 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 غي وهل هل كل فتة دوا تدبا سيدات لبا غي وافا واس افر افر هل كل فاحي وافر كاتر مركا 3 of 8 بو هي كبدن يحي مورتن hayana waa nooc ah way tusaalaha koobay tonaad ay hey tusaalaha koobay tonaad geedin kala yaqaan spelling shelves that are exactly 15 5 of 8 inches long how many of these shelves can be cut from a piece of wood that is 75 inches long geed loo yaqaan waa nin martin jaara marka wuxuu rabaa inuu shelf isdhiso waa khaanadahan de boati waxa lagu rido you know soo soo kale they are exactly 15 waa 5.8 inches marka dheerkoodu saxda yahay yani exactly mid kasta uu yahay 15 iyo each loo qiyaastay ma waxaan la kamida inch markaas waa dheer lagu cabo waa unit dheer lagu cabo taas centimeter oo kale meter oo kale marka dheerka mid kasta inta sorbayno noqdo hadaba how many of these shelves can be cut هذا وش الفيس كان how many can be cut from a piece of wood هذا وقري قري دير كويس يهي شان تاتا انش امي صنو عالا غاسة من كرا و دير كميت كسين تلق هاي حساس مركا ما دام وش الفيس كو دير كيسو انت لق هاي قري دير كيسو انت لق wood piece of wood قيب قري و دير كيسو انت يهي انت سو انت تهي امي صنو عالا غاسة من كرا تما قرأت ka chat kan iyo waxa ay tahay waa suqayn ana ku raada ori saahan 20 meter aan haya ma waxaan rabaa inaan samaysto bershan square marka hadii 20 square aan haysto bershan square rabaa aan tamaadha ka beero marka hadii 20 square siyo imisa qaybood baan ka samayn karaa qayb kasta waxa rabaa inaan shan darba in qayb kasta shan soo xiro 20 square in oo dhula intan meter square oo dhula maxan ka samayn kara waa 4 qayb 20 qayb 4 qayb ma ka samayn soo qaybin xaruniya 75 loo qaybi 15 of 5 kama hasu la kala rogaya sanadiga 75 lawd iskana dhukan ma ka hormiska ka saarno sorry iska saar maka kudhufan shan iyo toban ku dhufo sideed loo geeyo shan kaas waa 115 kadibna waxaan sameynaa kala rogeynaa kadibna waxa waan kala rogeynaa 75 loogu dhuftay xasaasin sideed oo sideed oo waxaa hoosayn 115 markaas sareyaas ku dhufo waa 6 boqol halkaas loo qeyo 115 waxaan soo lix boqol loo qeybiyey 115
5/92. marka wuxuu ka sameynayaa shan shelfis ila how many shelfis bari moogti. marka waxaad soo sartay weyna fahantaa haddaad inch iska saarta kaba, yacni imise shelfis baa lagu yiri, waayo kan inch baa la socda, kan inch baa la socda, soo baxay magarata marka shelfis baad. marka wuxuu ka sameynaa adigu shan shelfis iyo waxyaa adigu shan shelfis ma noqonayaan, marka haddii la duubo shan ma noqonayaan, saas weeye. markaas waa yahay geedo markaad nanay dhaaf bay saashii sana 12-aad. The construction engineer calculated that he needed 3 support pillars of equal size. He ordered 3 of ton concrete to make the support pillars. How much concrete did he use for each support pillar? Waxaa la yiri the construction engineer, engineerka wax dhisaa, calculated that he needed inuu baahan 3 support pillars, 3 tiro uu ku taageero oo isku cabir u baahan yahay. iyo order wuxuu amray ama wuxuu u habeeyey ama amray 1/10 of concrete. tankuisna waa yunus ugu cabiro culayska, mise kilogramka iyo gramka iyo tanka. marka oo concrete, marka oo sibira, marka mid kasta wuxuu u talagayay 3 meel oo meel kamida concrete, mid kasta intaas ugu kaleeyo concrete 3 support to make the support pillar. marka how much concrete did you use for each support pillar? marka wuxuu rabaa mid kasta inaan tan u qaybiyo mid kasta 3 bilar. marka wuxuu rabaa inaan meel ku dhiso, marka mid kastaba hiyadari 3 inta oo tan ah inuu ku sibdiyo to make the support pillar, suuga sameeyo de tiir taageera. hadaba how much concrete did he use for each support pillar? hadaba mid kasta intuu how much concrete imisa sibira did he use ayuu isticmaalay for each support pillar. marka xareena kacacabkan suqayn baa sugeysa, suqayn baa soo geleysa. wayey marka 1/4 bay suqayn baa soo geleysa. markaa waxaan xornaasan 1/4/3 loo qeybiyey 3, markaa waxaa soo baxaya kana waa laga rogayaa dhag haga muuch waa 1/4/3. mid kastan ugu taga 1/9 oo min 3 waa maxay bale 1/9 oo min 3 ah 1/3. markaa dhammaantu 3 intaas ugu talagalay oo de sibirka mok pillar ku warisimaayay guri qaybi kala dalay sibir ba baahan yahay intaas ugu talagalay tan. marka 3 buu qaybiyay, kadibna mid kasta intaas u qaadanaya ilaa hoyna soo saxdes way ana way soo fuulayna way hay saasha 3/10 waxaa leedahay 15 boys and 12 girls in a class. class, the number of boys in what fraction of the total number of students in the class? class waxa ku jira 15 hablood iyo 12 inaan 15 ah ilma inamood baan u jeedaa waan khadamay ahwan 15 inaan iyo 12 hood baa class ku jira haye. the number of boys in is what fraction of the total number of students in the class? hadaba inamoodu jajabkeebay ka noqonayaan galaaska oo dhan waaya hadda wax isweydiin leh meesha haddii chachab lagu weydiiyo denominator iyo numerator sareeyo hoose laga rabaa chachab wixii soo saalay. markaa hoose muxuu noqonaya? hoose waa totalka xijaada. markaa 15 waa 7/10 glass de la hablin kusu ge 15 maxaa lagu weydiiyey boys kusa maaha xagga sara saaro waxaa glass maqtoodi 20 arday la 15 baa ah inaba markaa waa sii fogeyn kartaa hadda doonto mid kale iska dayn kartaa taasi aan halkaas lugta hablu maxay ka noqonayaan 7/10 maxay ka noqonayaan looma weydiin laakiin 7/10 inta ka dhiman 7/10 inta ka dhiman 12 maxay ka noqonayaan maarta kuwaasas hadii la isugu yeebay wayna whole thing ma soo baxay hadii la isugu yeebay 7/10 haga saa hoose 7/10
يعني دمايسترين بس هو قيوا هل كلاسيو دمايسترين يعني هولتين وي مركب تاسنا إذا وعبني وي هاي مركب إن شاء الله في يوليو قاسين انت سنكو جوشينا خير بدرتين إن شاء الله وما سنتي انت داوانسا عشرة نصيفة في براج عبدو نصم إن شاء الله سيكو وفضاطو ولبا قيبتن وقيم مهيم رنتي هزوال ويسويدين كرتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.